waxaan isdul istaagi doonaa oo aan falanqayn doonaa arrimaha la xiriira doorashada Jubbaland oo wakiilada beesha caalamka ee gaaray maanta magaalada Kismaayo. Waxaa la sheegay in laba qodob oo xasaasi ay hordhigeen madaxweynaha Jubbaland oo ah ama labadaas qodob ku saabsan arrimaha doorashada. Sidoo kale waxaan eegi doonaa musharixiinta u tartamaya xilka guddoomiyaha baarlamaanka oo ayna maanta soo bandhigay waxqabadkooda lala kulmay xildhibaanada cusub iyo baarlamaanka labada dhinac ee golaha shacabka ee aqalka sare ayna Kismaayo ku sugan waxay la kulmeen xubnaha beesha caalamka oo horkacaya ergaga qaramada midoobe James Guidi waliba wakiilka midowga Afrika. Arrimahaas oo dhan ayaa dul istaagi doonaa. Marka hore waxay ugu soo biray Rijaal oo ila falanqayn doonaa arrimaha Jubbaland, gaar ahaan Rijaal wararkii ugu dambeeyey haddaan la wadaagto ee Jubbaland iyo booqashada wakiilka ergagaarka qaramada midoobe oo la leeyahay. Marka laba qodob ayuu hordhigay madaxweynaha Jubbaland, maxay sii labadaas qodob? Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Maxamed Caawey. Kulamo kala duwan ayaa ka soconaya magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeelgaarka ah ee dowlad-goboleedka Jubbaland, kuwaasoo intooda badanba waxa ay ku saabsan yihiin hannaanka doorashada ee dowlad-goboleedka Jubbaland ee baarlamaanka cusub ee dhowaan lasoo xulay iyo guddiga doorashooyinka Jubbaland oo marxalada kala duwan soo maray, isla markaana xilliga maraya marxaladii ugu dambeysay ee doorashada guddoonka baarlamaanka iyo sidoo kale madaxweynaha ee Jubbaland. Waxaa jira cabashooyin badan oo ay qabaan qaar ka mid ah musharixiintii horey u shaaciyey inay yihiin musharixiin u taageeran xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Jubbaland, laakiin aan ka mid ahayn musharixiintii isdiiwaangeliyey ee shuruudaha aan buuxin, sida musharixiin gaaraya 7 ayaa shuruudaha buuxiyey oo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam uu ka mid yahay. Wafdi ka socda qaramada midoobe ee wakiilada beesha caalamka oo dhan ee Soomaaliya, safaaradaha qaarkood ayaa maanta gaaray magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeelgaarka ee Jubbaland. Wafdigaas waxaa hogaaminaya wakiilka gaarka ah ee xogeyaha guud ee qaramada midoobe u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Iswaan. Waxay la kulmeen madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Midoobe. Waxay sidoo kale la kulmeen golaha isku magacaabay isbeddel doonka dowlad goboleedka Jubbaland oo ayaguna dhankooda ay kala hadleen dadaalada ay ku doonayaan in wax xaliyo khilaafka dhasha soo xulista xildhibaanada baarlamaanka. Sidoo kale qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee magaalada Kismaayo ayay la kulmeen, inkastoo hadda xilligan odayaasha dhaqanka kaalintooda laga soo gudbay oo kaalinta kaliya ay Jubbaland ku lahaayeen marka laga reebo arrimaha dib u heshiisiinta ee ahayd soo xulista xildhibaanada cusub ee dowlad goboleedka Jubbaland. Guddiga doorashooyinka waxa ay sidoo kale la kulmay wakiilka gaarka ah ee xogeyaha guddiga qaramada u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Iswaan, iyo sidoo kale guddoomiyaha guddiga midowga Afrika ee Soomaaliya ahna madaxa Amison Francisco Kuntuwana Mandera. Markii ay la kulmeen sida dad ku sugan magaalada Kismaayo oo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay ka mid yihiin ciidda cadir saale u xaqiijiyeen ee Muqdisho, waxay hordhigeen laba qodob. Qodobadaas waxaa ka mid ahaa in dib loo furo diiwaanka musharixiinta oo guddiga doorashooyinka ay ogolaadaan in dib loo furo, in musharixiintu ay soo tartami karaan oo mar kale ay diiwaan geli karaan marka laga reebo 7 waa xubnaha kasoo horjeeda Axmed Madoobe oo ayna dhankooda baarlamaan cusub ka sameynaya. Haa, in diiwaanka musharixiinta loo furo si ay u tartamaan. Waxaa sidoo kale ka mid ah in shuruudaha musharixiinta la hor dhigay qaarkood ay ka mid yihiin in marka hore xilalka dowladda ay hayaan ay iska soo caasilaan in wax laga bedelo si arrinta musharixiinta qaarkood, maadaama magaalada Kismaayo qayb ka mid ah, ay ku shirsan yihiin laakiin aysan ahayn musharixiintii buuxiyey shuruudaha ee isdiiwaangeliyey. Sidaasna idaacad saaray magaalada Muqdisho waxa u xaqiijiyey xildhibaan Cabaas Cilmi oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ku sugan magaalada Kismaayo. Runtii waa ku mahadsantahay radiosaara maanta ergii qaramada midoobay waxaan kala hadalay in maaragtay socodka doorashooyinka Jubbaland in maaragtay runtii aan wada monitor garayno oon fiirino isla fiirino oo aan maaragtay aan wada ilaalino sida ay u socdaan doorashooyinku oo laga ilaaliyo in maaragtay dibdhac ku yimaado ama maaragtay ziyaadada Jubbaland siyaadadeeda naaqas uu galo oo maaragtay ama dagaalo iyo wuxuu laga jiriya ama wax laiska boodo. Marka way aqbaleen runtii qolooyinka kale oo wax la sheegayay
أيون خلنا نقولي دستي وحن كنا هذا اللي سدى وما يعني عرقت راس في معرتي وعرقت أنا من كل إن برسيسي الله سكنا نحفره مركو حير هذا أنا برسيسي أسمع ما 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 معنيه ما أدرسين برسيس كارف معنا وحور سحنو وضمين تيجي وحير هذا كني وحربنا ما بعرفه من سن من مارتي دورشري إن معنيه دورشري اللي كارن بدهير النمو إن مشرحين تدي بلوغو فرو جانف لسيو iyo maxaa la yiraahdaa processka doorashada wax yar in dib loo dhigo qarantood maarti aan la tixgelin waqtiga loogu talagalay in dib looga dhigo marka intaas lagu muhiimsanay marka waana inta ay soo bandhigeen xubnaha qaramada madow ka socda waliba wakiilkooda gaarka waye marka maxay idin la tahay sababaha hadda ee xubnaha qaramada madow u dalbanayaan in waqtiga doorashada dib looga dhigo kolay waxaan isleeyahay waxa gaaray cabashooyin marka rijal wareysiga uu dhameystiran dhigaysashada barnaamijka dhacdooyinka caawa ay ku dhigayso doonana oo macluumaadyo badan xambaarsan oo dhinacyo badan ah ka waydiino arrimaha Jubaland oo xitaa xildhibaanadan qudhud waxay la kulmeen xubnaha ka socda beesha caalamka macluumaadkooda dhameystiran wareysiga ku jira saaxiibada dhigaysashada dhigaysan doonaan waxaan rabnaa inaan isdul istaagno isla maanta waxa musharaxiinta u tartamay xilka gudoomiyaha baarlamaanka waxay hortageen xildhibaanada cusbaa waxayna soo bandhigeen waxqabadkooda maxamed maanta gelinkii dambe sidoo kale hoolka xildhibaanada dowlad goboleedka Jubaland oo gudoonkooda ku meel gaarka uu shir gudoominayay kulankii labaad iyo yeesheen waxay ku dhageysteen khudbadaha waxqabadka musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Jubaland xilka gudoonka baarlamaanka sida gudoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa iyo ku-xigeenka labaad musharaxiintii halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa gudoomiyihii hore ee baarlamaanka dowlad goboleedka Jubaland Sheekh Cabdi iyo sidoo kale labadiisa ku-xigeen oo ka mid ah haddana musharaxiinta waxay codsadeen in dib loo doorto si ay hanaan cusub ula yimaadaan marka isbeddela waxaa muuqata in arintu ay si degdeg ah ay ku socoto oo hanaanka u si boobsiisa yahay maalinta sabtiga ah ayaa lagu wadaa sidoo kale doorashada gudoonka baarlamaanka inay dhacdo aan dhageysano qaar ka mid ah musharaxiintii ka hor hadlayay baarlamaanka ninkii 4 sano xildhibaanada ee gudoon waxaabaan ahay insha allahu waxaan rabaa inaan markaan idin sheego mar labaad baan waxaan idinka codsanayaa xildhibaanadiina sharafta leh in aad codkiina isiisaan adinka ah golihii wakiilada shala xildhibaanada hadda joogo iyo kuwa aan hadda nasiib u yeelayn ayagaa i doortay alxamdulilah 4 sanaan soo wada joognay dhibaato iyo isnaceeb tabashaha jirto laakiin dhibaato annagana dhaaftay oo shacabkii iyo xukuumaddii gaartay oo kala celiyaaya ama xukuumaddii iyo annaga aan isku dhacno ma dhicin intaas tabasho la'aan ma jirin xildhibaanadan waxbay tabanayeen qofka u dhexeeyey xukuumadda iyo iyagana aniga iyo saaxiibaday kale oo iyagana hadli doono yaan ahayn marka in badan baa ku soo samirteen marka waxaan idinka codsanayaa inaad mar labaad codkiina qiimaha gudoomiyihii hore baarlamaanka dabcan Jubaland iyo kaasi ahaa oo maanta hortagay xildhibaanada cusub ee Jubaland soona badligay waxqabadkiisa isaga iyo musharaxiin kale qorshuhuna waxa uu yahay sida guddiga doorashada hore u shaciyama in sabtida ay dhacdo doorashada gudoomiyaha baarlamaanka waa rijal alaada umaadsan tahay wixii war ay macluumaada ku saabsan intaanan ka bixin madaxweynaha Jubaland ayaa xubnaha ka socda beesha caalamka wuxuu u sheegay inuusan isaga sharciyad u lahayn wax ka bedelka jadwalka doorashada ee guddiga ayna u taalo guddiga doorashada wixii wax laga bedelay hooshaasna ay kala xisaabtamaan waxaa la isku raacay xubnaha beesha caalamka iyo weliba in guddiga doorashada si gaar ah caawa ay ku kulmi doonaan magaalada Kismaayo ay ka wada hadli doonaan arrintan ila xogaala iyo xubno ku sugan magaalada Kismaayo waxay inoo xaqiijiyeen daqiiqado koran la xiriirinaysa in ay suurtagal tahay in guddiga doorashada ay isbeddel sameeyaan oo meesha isbeddelka lagu sameyn doono ay noqon doonto in waqtiga doorashada dib loo dhigo ayna suurtagal tahay
فرصدنا الله سيء قرب كسر جدا بدحناها جبلان أحمد مدوبي سي مركلة يسكدي وانجليان وانا صورت قال سيدا إلى حقالة ينور شاقل معلومات دين تاكبادا يوريسيو يحمنها مشرحين تقولوا دان عاوان بعد قوبة النبا وحات كودة قيسودون تلبرهم شكل عدوين كعاوة سيقال كي بركة سوقالية يا صاحب يال حقو انتا كبادا نوفا فحسن عن كودة لستهجدونا أما هات كودة قيسودون تان وركينا كلا قلبادا كحرين ايجي دوناي كوح لي رادة معوسلي واحا شاكتا انتو دبكا ميدا الشباب اي كو قاريشين دقار كدا عهيران احمد يا حفاف هنا يا كوح دا لبا حضاي معوسلي دا يوحبنا كاترسان الشباب ايا كود دقار لماي ديگان كلوك تشيلو او دور يلا باعتن كيلومترين عاكو فرادكا حيقام مقالة دا براد ويني قبل كهيران دقالكا ايا يوميد كدب مركي يوحبنا كاترسان كوح دا معوسلي دا ويرر كو قادين ديگان كاسيو الشباب اي معمولان isla markaana dagaalkoodu u geysay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac sida uu sheegay mid ka mid ah saraakiisha kooxda macwiisleeda oo risaale FM la hadlay maxamed cali istakeen oo sheegtay inuu yahay taliyaha kooxda macwiisleeda gobolka hiiraan dadka soo xariiray idaacadda risaala ayaa sheegay in cabasho uga timid shacabka ay ku qasbanaadeen in weerarku iyagu ay qaadaan waxaana uu carabka ku dhuftay in dagaalkii ka dhacay deegaanka Luuqjeelo u dhankooda uu kaga dhintay hal ruux sidoo kalena mid kale uu kaga dhaawacmay Al-Shabaab dhinacooda ayuu sheegay in 7 ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku dhinteen dagaalkaasi istakeen waxa uu sheegay in gaari nooc Soomaalidu ay u taqaan hoomeyda ay Al-Shabaab lahaayeen kuna sugnaa deegaankaasi kuna xirnaa codbaahiye ay ka qabsadeen isla markaana waxa uu sheegay in ay muddo kooban ay maamulayeen dagaalkii lagu dagaalamay waxaana uu carabka ku dhuftay in 700,000 rasaasta ay kula dagaalamaan Al-Shabaab ay ka helaan ciidamada midowga Afrika ee AMISOM gaar ahaan kuwa Ethiopia waxaana uu sheegay in Al-Shabaab ay kula sii dagaalami doonaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan maxamed cali istakeen ayaa sidoo kale xusay in uusan jirin khasaare xoogan oo soo gaaray shacabkii deganaa deegaanka Luuqjeelo oo Al-Shabaab iyo kooxdan macwiisleeda ay ku dagaalameen marka laga reebo hal ruux oo haweenay ah oo rasaasi la iswadaarsanay ku dhaawacantay walaal deegaanka wuxuu ka dhacay deegaanka Luuqjeelo la yiraahdo magaalada Bulawayne ee dhowr laan ee conference uu saaray magaalada marka walaal deegaanka anaga saadlay hadaanaga warka ma aanan qaadinaya dawl binow ah iyo ku sugnaa jireen dad masuuliyiin oo ayaga kamid ah oo aan raadinayna ayaan jirtay haddii markani walaal aanaga nin baan naga dhintay inoo naga dhaawacmay ayagana todobaan ugu dilama garad adiga dad ka badan todobaad ku fool oo maxabiis ah oo daaqada nama garad haddii gaari oo isticmaali jireen oo makarafoon ugu xirnaa jiray oo hoomay ahna ay dadku ku wacdi jireen oo meelaha ay ku wacdi jireen baan naga soo qaadan nama garatay oo waxaan naga wada shaqayn baan naga dhaxayso oo qadfanka ah ma aha laakiin wax kale oo fiir oo naga dhaxay ma laha xagga hubka oo kale tusaale yaa idinka saacida waa taas inta baan kanahay taas waa la wadaagnaa oo ayaga waana siyaana dawladda federaalka oo dhaya Ethiopia no boqolkiiba 70 ayaga baxshama garad taas aad gabar baan ku dhaawacay gabar yar maxaad kale nooga sheegi kartaa may walaal ma jirto wili wax wara oo ka soo baxay dhanka Al-Shabaab oo ay kaga hadlayaan dagaalkan ka dhacay deegaanka Luuqjeelo ee duuladka magaalada Baladweyne ee gobolka Hiiraan waxa sax xusid mudan in kooxdan macwiisleeda ee gobolka Hiiraan ka dagaalanta ay dhowr jeer kula dagaalameen Al-Shabaab deegaanka dhaca gobolka Hiiraan waxaana xusid mudan in macwiisleedan ay ku xoogan yihiin gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha dhexe oo maamulka Hirshabeelle ka tirsan gobolka Hiiraan hadii aan eegno waxa maamulku ay sheegeen xal laga gaaray mushkiladii ka jirtay isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliya kadib kulan maanta magaalada Baladweyne xarunta gobolka Hiiraan ay ku wada yeesheen gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale iyo waliba qaar ka mid ah ganacsatada Baladweyne ayaa waxa lagu go'aamiyay in ku dhawaad 4 sano kadib in la isticmaalo lacagta shilinka Soomaaliya 4 sano ayaa aan laga isticmaalin deegaanada Hiiraan isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga ganacsatada maamulka gobolka ayaa isku raacay in la socodsiyo lacagta shilinka Soomaaliga taasoo baahi weyn ay u qabeen shacabka danta yar ee ku nool Baladweyne gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale ayaa kulanka kadib warbixinta la hadlay wuxuuna sheegay in wixii maanta ka dambeeya ee lacagaha canshuuraha laga qaadi doono ganacsatada ay noqon doonto lacag shilinka Soomaaliga isagoon ka digay in lacagaha faalsada ah lagu soo dhex qariyo lacagta caadiga ah dadka isticmaalaan muddo dheer ka bacdi
markay wada arkeen baahida loo qabo in la isticmaalo shilinka Soomaaliga maamulka gobolka ganacsatada dhammaan wax garadka ka soo jeeda gobolka Hiiraan gaar ahaan degmada Baladweyn waxay isla garteen inay laga maarmaan tahay in la isticmaalo shilinka Soomaaliga maxaa yeelay waxaa jira dad tabar yar oo durufo ay haystaan oo aan heli karin inay isticmaalaan dhammaantood shilin ee lacagta dollarka ah oo u baahan in laga fikiro sidaa darteed waxaan isla qaadanay ganacsatada qaybaha kala duwan ee bulshada maanta waxay ka bilowda maalmahan waa la isticmaalayay si yar oo maaragtay sidii la rabay aan ahayn ayaa loo isticmaalayay hase yeeshee maanta waxaan iclaaminay in si wanaagsan loo isticmaalo makhaayadaha lagu cuno bajaashada lagu raaco maxaan ku idhaahdaa adeega lagu soo adeegto canshuuraha lagu qaato nooc kastoo isticmaal ah in loo isticmaalo waxaa kaloon ka digeynaa oo dadka ganacsatada aan uga digeynaa inay ka fooljignaadaan lacagta ee forka ah ama loo yaqaano falsification ee lagu soo sameeyey gobollada Soomaaliya qaar ka mid ah qaarkoodna ay bakhaarada yaallaan inay iska ilaaliyaan oo badankoodu u muuqda lacaga cusub oo la garanayo ugu dambeyna wararka Soomaalida ka baxsan haddii aan eegno sheeko xiiso leh ayaa ilaa hadda laga hadalhayaa dalkaas raashka kadib markii lasoo bandhigay shimbiro sabab u noqday inay dhacdo diyaarad rakaab ah sideena 300 waa 230 qof oo rakaab ah sheekadan ayaa ka dhacday Moscow diyaaradda ay saarnaayeen rakaab iyo shaqaaleh ayaa ka duulay beer ku taala duleedka magaalada ah ee Moscow kadib markii ay ku dhacday isla garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi 320 qof ayaa dhacdadani ku dhaawacmay sida ay saraakiisha caafimaadku ay sheegeen diyaaraddan oo noocdu yahay Airborne 321 ayaa u socotay meel yiraahdo Somerfall markii ay baalasha diyaaraddu ay ku dhaceen shimbiro taas oo matoorka diyaaraduna waxyeelo soo gaartay shirkadda ayaa sheegtay in diyaaradda oo burbur weyn uu soo gaaray garbaha ay ka duusho ayna duuli weyday baaritaan rasmi ah la sameeyayna in arrintan lagu ogaaday diyaaradda ayaa waxaa saarnaa 233 qof oo rakaab ah shimbiraha ayaa galay matoorka waxayna gaarsiiyeen waxyeelo duuliyaasha diyaaraddan ayaa go'aansaday in si degdeg ah u dejiyaan kadib markii rakaabka diyaaradda ay warbaahinta qaranka ee Raashka u sheegeen in diyaaradda ay bilowday dhaqdhaqaaq markii ay kacday kadib taasoo dadka saarnaa rakaabka ay baqdin badan ay dareemeen rakaabkii saarnaa diyaaradda ayaa lagu amray in si degdeg ah ay ugu degaan diyaaradda waxaana isbitaalka lala cararay qaarkood oo dhaawacyo soo gaaray wasaaradda caafimaadka dalkaas Raashka waxay sheegtay in 5 caruur ah oo ka mid yihiin dadkii saarnaa diyaaradda la geeyay isbitaalka ku yaala Moscow halka lagu daabeenayo madaxa shirkadda diyaaraddan ayaa warbaahinta u sheegay in rakaabka saarnaa diyaaradda ay rabeen in safarkooda sii wataan hase yeeshee in matoorka oo ciladay soo gaartay sababna u noqdeen shimbiraha ay sababtay in diyaaraddu ay sii socon weydo warbaahinta Raashka ayaa dhacdadani la mid dhigay midii 2009 ee ka dhacday dalka Mareykanka oo ay diyaarad si dhaqsi ah ugu degtay agagaarka webiga daqad un kadib markii cagaha diyaaraddu ay ka qaaday isla garoon aan wax badan u jirin webiga